kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda soomaaliya oo shaacisay in boqol al-shabaab ah lagu dilay shabeelow sacaad oo beenisay warka dowladda xawaad leh oo gacanta ku dhigtay amiir weyn oo al-shabaab ah iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxibayaal warkan ku falanqayn doona qodobadaaskuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreyn dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in boqol al-shabaab ah ay ku dishay dagaalkii shabeelow iyadoo beesha saacaad oo dagaalkaas adag gashayna ay beeniyeen sheegashada dowladda soomaaliya wasiirka wasaaradda raafinta ee soomaaliya dawud aways oo shijarayd u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee <Five> ka dhacay dalka gaar ahaan maamulada galmudug <pressing> iyo hirshabeelle <ricochip67> daawuud aways ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dagaalkii cusla ee arbacadii ka dhacay deegaanka shabeelow ee koonfurta gobolka mudug wuxuuna sheegay in dagaalkaas ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dalka deegaanka ee loo yaqaano macwisley wasiirka ayaa xusay in ciidamadu ay beegsadeen dhul howda oo ay ku sugnaayeen shabaab islamarkaana ay ku dileen in ka badan boqol al-shabaaba inka badan boqol meydadkooda ah ayay khawaariij ka qaateen goobta dagaalka iyagoo ku daadgureeyey ilaa saddex gaari waxayna markiiba bilaabeen inay ka cararaan meydad kale oo intaasi ka badan oo weli goob daadsan ayuu yidhi wasiir daa-ud sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ciidamada huwanta ah ay cagta mariyeen fariisimo ay al-shabaab ku lahaayeen halkaasi oo ay ugu talagaleen in muddo sii joogaan waxaa kale ou xusay in ciidamadu ay burburiyeen hub iyo saanad ciidan oo ay kooxdu lahayd sida hadalka uu dhigay hub iyo saanad kale ayaa sidoo kale halkaas lagu buriyey cadowgana waa laga gubay ayuu hadalkii sii raaciyey wasiirka rofinta ee soomaaliya dhinaca kale wuxuu tilmaamay in weli howlgal sifaynow ka socdo aagga degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe islamarkaan ay halkaasi weli ku goodoonsan yihiin xubno ka mid a shabaab oo ka soo tallaabay dhanka jinka wabiga wasiirku xaafinta ee soomaaliya ayaa sheegay in xubnahaasi lagu hareeraysan yahay islamarkaana aysanna ee heli karin wax gurmad ah dagaal iyo duqaynna u ku socdo si kastaba galmudug iyo hirshabelle ayaa waxaa hatan ka soconaya gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhanah al-shabaab kaasoo ay guulo waaweyn kasoo hooyeen ciidanka dowladda dhinaca kale beesha saacaada ooiyadu weerarkaasi qaaday ayaa ka hadashay war ka soo baxay dowladda ee lagu dilay shabaab boqol xubnood waxayna sheegeen in dowladda soomaaliya aysan ka helin wax gurmad ah isla markaana ay isdifaaceen beel ahaan taasoo ay sheegeen inaysan ahayn wax ay mudnaayeen beeshooda waxaay ku sheegeen sheegashada dowladda ee ah in ciidamada dowladdu ay dadkaasi dileen shabaab ka tirsan waxayna beeniyeen in hal askari oo dawladda ka tirsan uusan joogin furinta shabeelow oo ay joogaan keliya macwisleyda goferno sacad waxayna sheegeen in beel ahaan dagaalkaas iyagoo ay qaadeen laguna soo jebiyey marka la fiiriyo khasaaraha soo gaaray ciidankooda iyo kuwa shabaabna badan yahay dhanka shabaab waxayna sheegeen in markii dambe y u suuro gashaen cagti ay mariyaan kooxda shabaab sacad siciid ayaa saraakiil badan looga laayay weerarka shabeelow waxaana inta badan baraha bulshada ay ku faafinayeen warar ay uga hadlayeen dagaalkaas xubno ka tirsan beesha una dhashay oo iyagu sheegay in dagaalkaas uu ahaa shirqool loo dhigay beesha sacad maadaama la sheegay in keligeed lagu daayey dagaalka oo wax gurmada aysan helin muddo marka laga reebo beesha sure oo dhanka camaara uga soo gurmatay aaway ciidamadii dowladda iyo su-aale kale ayay isweydiinayeen saraakiisha iyo shacabka beesha sacad oo baraha bulshada ku baahiyey qoraallo iyo muuqaallo ay uga hadlayaan weerarka ka dhacay shabeelow iyo khasaaraha gaaray dhankooda iyagoo markii dambe shabaab ka bursaday deegaankaasi ilaa iyo maantana gacanta ku haya dhinac kale beesha xawaadle ayaa gacanta ku dhigtay xubin sare oo ka tirsan kooxda al-shabaab taasoo mar kale muujinaysa in xawaadleh ay isku filan yihiin islamarkaana ay u muuqato inay gacanta ku dhigaan cid walbo oo ka tirsan shabaab ee ku sugan gobolka hiiraan faah-faahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysan oo ay xalay kooxo ubaysan geesteen gobolka hiiraan oo muddooyinkii dambe ahayd goob dhibaato badan ae ka socotay dilkan ayaa loo geestay ganacsda logu magacaabi jiray xasan xaaji daahir oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn loogu yiqiinay beledweyne wararka ayaa sheegaya in kooxo ubaysan ay toogasho ku dileen marxuumka kadibna ay goobta si dadeg a uga baxsadeen sidoo kale waxaa saacado kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo soo qaaday miydka marxuumka beledweyne ayaa muhiim u ah e beesha xawaadleh waana meesha duulaanka iyo saadka uga yimaado balse waxay u muuqataa in kooxda al-shabaab ay bartameed ka wadaan xawaadle ayaana sheegain gacanta ay ku soo dhigeen madaxii al-shabaab u qaabilsanaa dhanka dabagalka iyo isgaarsiinta waxay ku sheegeen taasoo ay tilmaameen inay tahay qorshe al-shabaab ay ku doonayeen in ree hiiraan indheha ay uga tuuraan waxaay wacad ku mareen in ay si wadi doonaan dagaalka oo aysa mirno niyi jebi doonin iyagoo sheegay da in dadka u dhashay beesha xawaadle ee ku jira kooxda shabaab ay haysaan janes ay isku soo dhiibi karaan balse mar haddii dagaal lgu qabto ay wacad ku mareen inaan la cafin doonin oo islo goobta lagu toogan doono xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa reer beledweyne waxay u muuqdaan in ay markan ka hortegayaan waxa ay ugu yeereen gulufka dagaal iyo beegsiga gaarka ah ee beeshuoda lagu hayo maadaama ay iyagu hoggaan u haayeen in shacabka soomaaliyed ka ay kacaan si laysaga dulqaado kooxda hubaysan ee shabaab dhinaca kale hadaan eegno wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ciidamada xoogga iyo admis ayaa la wareegay deegaano hor leh iyadoo shabaab meel kasta dhibaatooyin ciidan ay ka wajahayaan oo dagaal adag lagula jiro ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa admis ayaa lagu soo waramayaa in ay si wada jira howlgallo aad ugu culus uga sameeyeen qeybo badan oo ka mid ah gobolka bakool ee koonfur galbeed soomaaliya howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen shabaab oo hoos taga degmada waajid ee gobolkaasi sida ay shaacisay saraakiisha dowladda sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada waajid maxamed macalin yuusuf waxayna ciidamadu ku gaareen deegaanada kale ah malab leh iyo baar oo hoostaga degmadaasi saraakiil u hadashay milatariga soomaaliya ee dhankooda shaaca ka qaaday inay ka hortageen weeraro ay halkaasi ka sooabulayeen kooxda shabaab kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanada lagu dagaalamay islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ah ay ka wadaan halkaasi si shabaab looga saaro xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ay inoo sheegeen in gurmad iyo ciidamo hor leh ay kusii qulqulayaan aagga degmada waajid maalmihii uu dambeeyey waxaa bakool ka dhacayay dagaallo iyo weeraro ay geysanayaan xubnaha shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi weerarkii ugu dambeeyey oo khasaare xoog lageysa ayaa waxaa lagu beegsaday kolonyo ka tirsan ciidanka itoobiya oo ku sugnaa agagaarka degmada rabdhuure ee gobolka bakool waxaana kadib xigay dagaal toos oo udhaxeeyey labada dhinac itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalkaasi oo garab siinaysay ciidamada xooga iyo kuwa koonfur galbeed oo ugu dambeyn la wareegay deegaanadii kooxda ay soo weerartay saaxib ayaal daawadayaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxa idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo